دوينها كرد دوينة كنا المجال ذو برع حرنته جبل كتب دراية وحي ربتية كبحيان هذا الكيكة صيري برمان كدولة فدرال كاي سوماليا كوادنا هشيز كشركة دي بي وغل سومالي لان يسودو كريتو يتوبيا اي كوشا غاني من الالاين كبحان بهشيز كاسي دوينة حرير برع وحي كتل ما من دواقا سيكة صيري برلمان كسوماليا انو يهد ميد بالمرسن ودن اولان شهر منطقة دقيس كافريكا وحين ايقو باقين ان ايكو مشغولان danaha gudaha Soomaaliya ka jira balse aanay ka talaabin xuduudka ay xildhibaanada u yihiin runtii de waxa weeyaan in dhalaan bay la galeen hawsha waayo in Soomaaliya ay kama taliso Soomaaliland Soomaaliland waa dal madax bannaan oo xurriyadii saxso la soo noqday 1990kii waana la garanayaa Soomaadimiisa iyo dhulkiisu intuu leeyahay baaxadiisa marka runtii waxaan leeyahay arintaas way ku degdegeen waxaan u arkaa waraaqo iska soo daabacdeen oo de iska qorteen iyo raayay iska dhiibteen laakiin halku ka hirgelayay halku ka fulayo ayaan ugu wali garan lahay iyo ujeedada ay ka dibacsan yihiin hadii aad wax qabad iyo wax tar doonaysaan inaad sameysaan waxa idin ka baahan dalkiina qasatan magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ee taagta daran leh ay joogto oo ay waxba ka qaban karaan laabahay meelo kamida ayay ka joogtaa Muqdisho wadanka intii kan wargeysa bada marka waxaan leeyahay hanagu daalina oo hanagu mashquulina idinku isku mashquula oo danihiina ay yihiin ka tashada haday baarlamaan oo ay yihiin oo sharciyan ay yihiin waxay ka hadlayaan maslaxada Muqdisho ayay ka mashquul lahaayeen Muqdisho dhexdeeda ogna waxa ka taagan marka aanu baarlamaan u marka waxaan qana danman meesha lagu biiliyo taaka suko kama hadli karaan waxa weeyaan arinta DP wall iyo Soomaaliland oo dhaxaysa wax iyaga qoseeya ma aha arrinkoodana wax anaga nama tira ama kor iyo makar nagu haya ma aha namana qoseeyo baarlamaan baan leenahay sharci dejin baan leenahay system baan leenahay marka qaan gaaray kaasa anaga waxa weeye no jam goyn kara wixii dalka ka hirgali kara iyo waxaan ka hirgali karin kalfa dhigashada toban waan daawanayay waan arkayay waxaan islahaa waxa laga hadlayaa Muqdisho iyo dhibaatada dadka waxa weeye naafaysay dadkan waxa weeye daalay ee tacdaanka in laga hadlayo laakiin maan moodaynin in Soomaaliland waxa weeye laga hadlayo Soomaaliland iyo Soomaaliya wax isugu jira ma jiraan laba dad oo waxa weeye islaama baana laakiin wax naga dhaxeeya haddii noqoto maamul iyo horumarta horuma jiraan marka cidi kasta Soomaaliland horumar ka soo gaarsiinaysa diyaar baan haween soo dhaweynina cid kasto waxa weeyaan kala qayb qaadansa horumarka iyo waxa weeyaan amnigeega iyo jiritaankeegana waan u diyaar baannahay xamarna waxba naga dhaxeeyaan waxaan walaaltin ma ahayn wax xusuugaa arinta baarlamaanka Soomaaliya sheegay inay yiraahdeen in heshiiska dib u heli kama dhaqan kara garoos gudaha Soomaaliland waxaad korleed muwaadin dimo wax waxa weeyaan xuseeyba wax shaqo u taalaa ma aha dib u wal waahay waxa weeyaan waa shirkad shirkaduna waxa weeye meeshiga maalgashiga sanayso iyo cidda ay horumar siinayso iyada u taala waxba kama joojin karaan waxna kama qusayaan mana awoodno maalin bane shaqan isku midhi ma horta baarlamaanka Soomaaliya shalay wuxuu ku kacay oo wuxuu ku dhaqmay waxa aan waxa la aqbali karin wax dhalinaya cadaawad wax dadka si kala fogeynaya wax walaaltinimada maanta haysano inaga dhaxay inaga dadka Soomaaliya ku sii rogayo hog dheer waxa ahaayeen ka shaqeeyaan danaha dadka la tacaalaya amni darada ganacsiga iyo siyaasadooda Soomaaliya taan ka shaqeeya ugu horeyn horta nin qof Soomaaliya baarlamaan Soomaaliya ku jira oo iman kara Soomaaliland ma jiro warqada intu soo saxeexo danihiisa ku marsan karaana ma jiro haa haadan ku dhashay xataa marka waa in la dhowraa Sheikh Sharif Yasiira iyo heshiiska ku saxeexdeen Imaaraadka kaasoo dhigayeen ganacsiga la faragashan oo la ilaaliyo ganacsiga haddii baarlamaanka Soomaaliyana waxaan u arkaa inay tahay inay dhalinayaan cadaawad baarlamaanka Soomaaliya uu riyooday awalankii hore uu Soomaaliya maqlay halka iskaga timi marka hore waxa loo baahan yahay halka iskaga timi Soomaaliland iyo Soomaaliya la kala ahaa Ingiriis iyo Talyaani wayna kala xukumi jiray shaqo isku bayna lahayn qofkuna waxa uu diidaa uu yiraahdaa la iman maayo dal xukuma oo joogo ayuu yiraahdaa la iman maayo haddii aadan jooginba oo dadkeeda aqoonba oo dalkeeda aqoonba maxaad ku tiraahdaa waxaan qabaa Soomaaliya inay riyoonayso dalka Soomaaliland waa muqaddas xukuumadda iyadu waa muqaddas madaxweynaha iyagu cid kasto uu keenana raali baanu ka nahay waanaanu ku taageerayna cid aanu doonina waanu keenayna dalka iyaga annaga u xora waa annaga xorriyadda iyada leh waanu u dhibanay waanu u dhaawacnay waanu u burburay sidoo lagu soo galay ilaahay baa markii hore naga kaxeeyay markii dambena noo soo celiyay soomaaliya horta marka hore maxaa soomaaliya nin aan madaxtooyadaba ka talin inuu yiraahdo maanta Soomaaliland baa waxa weeyaan shirkadiisa maal gashan aan qabsanaya de horta waxba horta marka hore waxa la yidhi ninka si tiisa dar yeela ayaa tu kala ku dara nin aan madaxtooyadaba aan maamulin inuu maanta iska hadlo inaguna ay waxaasoo kale u dhig tagno maaha horta marka hore isagu waxa noqdo Soomaaliya waxaan leenahay marka hore wax noqdo xamar teed baa dayacan magaalada Muqdisho waxaa ilaaliya ciidan amni Soomaaliyeed ciidan male
دكت بي سومالان كتالو سرير سومالان لين بي فرقيديسا مركا عين فراك لا بحلوي تيدي باطي عن حمر دكت حمر وحل غيري شن كل شن بقول شغال على غيري مين لو ريان لما قرنايو تركي بان لو ريجي وحالي لتي سوى دريالا تكلا كدرا قرر قاقيو قبنايا اياد قرر كلا صوت دولنسا أنا كوة كلية أن كهلا يا وحوي مصبيحي يا بارلمان كين وحنو شيقية كوة لقد دقنا يلا تاق تاق يي قبطي ماشي ليري سومال لان بكتر سيين وانا قمت دعف دي نكا شان يا طبان عشوها كسو حرودين بان ليه شان يا طبان كهدا كسو حرود وايان أبد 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 انت سومال لان اي شرطو هدي لوغو قبطو سومال لان وحن أرن لها إن مدحها فرطة لغو قادوها كي سوق على